arooskiin iyo ishaarada wacan abshir weeye allow mahadda labada ay u ahaatee arrinkoodu hagaagay ilaahay mahadinayo arooskiin iyo ishaarada wacan abshir weeye allow mahadda labadiis aroosee ubaxi galgacaylka aqalkooda dushiisa ubaxi galgacaylka ku abuuranayo arooskiin iyo ishaarada wacan abshir weeye allow mahadda warkaba dhibcaan ahaan idin hayaa maaha waa la yidhi iyo qiila waqaala iyo maaha bismillaahi araxmaan araxiim waxaan bishinka lagu bilaabeen barako ma leh waxaan halkan u soo fadhiyaa inaan hambalyo u diro ilka casaqays afqalloo iyo ijaabo muuse oo maanta aan si rasmi u xaqiijiyey guurkooda meherkooda waxa weeye gabadha habar jeclo iyo wiilkii culyahan gabadha waa gabar reesha isaaq oo habar jeclo ah waa gabadha iskale dukaanka muusa ayaaba la yidhaahdo waxa weeye waa reer maraykanka gabadha adeerkeed baa bixiyey colaad aabihii baa bixiyey gabadhaasi waa habar jeclo waa niman laada baciido weeye waa gabar baciido ah weeye markaa guurka xalaasha waa lagu farxaa waxaan u rajaynayaa inay noqoto gabar aruursan oo ninkaa si fiican u baxnaanisa oo u booga dhayda oo aanan meelaha ka sheegsheegin ku soo dhowaal asxaaqiya heesihii qabiilada iminka uu samaynaya wax la safmar fiyu an sheer marka majaartee laba jeer baa soo aragtay iyo harti waxaan ku rajaynayaa inay habar jecladu kaga fiicnaato habar jecladu waa gabdho diirdiiran weeye u malaymaayo inay meelaha ku dhigdhigi doonto u malaymaayo inay dhihi doonto cambarkayga ku heesayaa ducada nimanka reer cabdulahi maxamed suweyle ogaadeen way kacdaa hadda kadib ogaada ha dhihinina ducadiisu ma kacdo ninka waa ninkii u duceeye ilaah rabbiyow sixir ka fur fi abujila jugta cus fi anaan ilka case fi anaan afqalloo fiya amana ninkii dhahay wey bal maanta maxaa indhaha la ii geliyey ma filter baa ii saarteen maanta waa maxay sidii ilka case maxay tahay inda kuusha aan yeesha ilka caso waxaan daawaday ilka caso waxaan daawaday balaayo loo mariyey ilaahow balaayo ha nagu salladi ilaahow balaayo ha nagu salladi ilaahow xaafada ha noo hagaaji ilaahow islaama ha noo hagaaji ilaahow ninkaa naag fiican ma gaartidaa la yidhi jugta akoonkaaga aaway tiktok maxaa dhacay wat maxaa ku dhacay ilaahu rabbiyo reerka noo toosi ilaahu rabbiyow reerka noo toosi ninkaasi ummadda unbaa u baxdee bal ilaaha ku dhaashay waxaas arka ninkaasee ka dhigta bal ilaaha baan idinku dhaariyay ninkii indhihiisa fiirsha boqoladii qaniisito ay okaysiisay amsterdam brumeg abi isaga maxaa lagu kala yaqaanaa bal ilaaha baa idinku dhaarshay waxay ku samaynaysa fiirsha qoyka ilaah sharabta naga qaadi bluu meg ab arag iyo isaga dabxees dhaa ilaah kuu dhaarshay ninkas inda kuusha meg abka loo mariyay qaaqda niis saaran bal ilaah baa idinku dhaariyay haddii ilaahay balaayo qorta kuu geliyo ilaah rabbiyo balaayo qorta ha noo geli acuudu billaah isaga iyo bluu meg ab iyo kuiin salena kale qowa markii waxaas soo marisa sharafidhimatay waxa weeye waxaan la hadlay gabadha adeerkeedii meheriyey jar markaa lagu meheriyey ninkii farxaanaya waa jooga colada aabihii baa gabadha ku meheriyey waxaan la hadlay ijaabo muuse waa ishambalyaynay ninka ilmaadeera nahay ninka soo hagaaji ninka wixii xilka lahaya u celin ninka guri fiican daji haddaa xitaa waa degaynina ninka waxaan ku yidhi waxbaas rag lehe ninka hagaaji marka waxa weeye waa ku qasbanahay haddii ducadii waan maxamuud xersin la aqbalay oo ninkii soo hagaagay oo ninkii ma taqaanaa yaa sharafnimat wariyaa ninku ma la soo qulaa saara aniga ma ogi amiir iyo ciise riyoole ciise qalanjo iyo yaasin indhi iyo seedigood buu noqdo ninkii iyo kamadhece ninba ciidaahu noqdo ninkii maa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 
والله والله وبالله اتلا واسكوسين waxaan idii sheegay waxna waa kaftan qofiga dambeeyay oo weydiinaysan ma jiro waa soo xaqiiqay intaas oo maalmo ma hadlin
حليل احمد فنانك حليل احمد هذا وسو هنبليي في اوفيشال عبد الله صورنا هذا وسو هنبليي عبد الله هذا فيسبوك بجد قال ولو سو هذا هنبليي قودي افكي كان قراد لي عليك قودي بخي افكي كان قراد لي انا اسك لبا هذا هوشاسي وا كونفيرم هوشاسي وا دان تايم هول كفار وقاو لغو قوري ومركو حمكو شيغايا هولو شواء بدين جيني فرست هول باتاي وميش رئيس وكرا ولغو سو قوري نايا قيسة دوسانك إذن كاقبصدي وإذن نعي ويري قبرا مترتين هين إيماد أتنام يسو ونعيمات إيمان إي بحصدي 24 hours ليه نعيمة والا مطابتان لو مطاليان تولمون أيضا ريرك تاليشو فولكي أي كدالي تأبي تلي أول كهلم بو قرادي دبي جو قرادي تمر كو قرادي قرات أنا كسوحني أمرك وحيدا هي سا أمبر كيجا أوبي بو قرادي يعني أفضل ما يهرب يركع على حاله من بو قرادي تيجي كسرنا أنا كتول كيما في عبد كيجا مقل أنا أقدر لي ها قبل دمير أنا دكت كشين كي وحياة هكش قيهم قفت قيس تأو وحوي توب تينا أو متقنا very important person way ma aha weelaha yarka iyo dugta iyo naqra iyo muqda iyo nafta ma aha mid ambar kama sheekayso ana walaal bilal hadii war ka soo noqoto aaniga dib dambe hadalkayga loo maqal aniga baahira dad badan baa soo xaqiijiyo yani soo hanbiyo aniga mugta kuma soo ordine ogaadeen hada gar qaadanaya waxay jiri waxaan $100 gadaayaan 100 geelo halad 100 halad ka sii warkaasi gabadha ma been bay ku sheegtay mise runbay ku sheegtay يعني هذين عمليهين وإلهي كبقيو والكاس الرنبي كشكت قبدا شانت الدولار أو ملك سلوه قلالوه قوبين شانت الدولار عقلي حما يدوق نمسو أذين كما قرسان وما قادم بهدين من تاسا يدوق فريد شانت الدولار أذين كما قادم الله عكا ما بيحن كور شان دولار انقذي أذين كنوحا يدكفي بقال هلاد وقيلة كور عقلي مكو قارنو هي وحان شان دولار إيبين آيا بقال هلاد كو قايو نوح يسوق رأيان شان دولار شان دولار قيلة قلب عدين gabadha ogaadeen ahay horta adiga ay dajin horta koobdi waan ku taageeraa laakiin maanta rumdan ku sheegaya raali ma ka tahay iska daga ma rumdan inta la gooni weeyse horta daa horta dheelka aswaalin raga afar baa loo binay anu jarmalka gabadha nuu guursanin xalfadii bo sawir kula galee daahiro naga daabeen dad faafinays inaad hadda cadeynta ma ku keenna cadeynta ma ku keenna ما هنا غير معان إسكدة قبل النعيمة والله بالله كارتي إذا كودا عيسى إسكدة أنت أصلا كورا الله عنه ما نينك أو صوهم بليينا يا حرير حرير يا حمد صوهم بليي عدد صوهم بليي عدد صوهم بليي فيسبوكي علامة البلوغة تكتسار راي هول جنالك ألوغة هم بليينا يا فرانسة حبين سكوبي ودواء داوة هم بليينا يا أدكاتي أدكاتي هم بليينا ما بيان بي موضي بيان بي موضي أنا وشيك سيحو نعين أنت تذكر الميريا لما إنسان حرر حمد بهم بليجي عبد الرساق محمد موسى هم بليجي نكير سير خيجل ب يسقون هم بليجي دم تيرتين ولا هو ذي هاي دواني والله ينكر مر كرة على بالقبر وبكشري تيجي مكوي على الشمع على بالقبر عادي وقبل هرش عندك بكرة وين رجع على بالقبر بكرة هن سحبت القلقة أنت سينزين سوكر فينا فضلا هتياتك عصبت هاي التايمر كفوقه يصير نصف وقت سبسكرايب قناة لا دافين إن هتيات نرجو بتنا لايك تراعي سكيكسي ولكن أحمد سيدا سيو نبت كده